aabo hey aabo raadiyaha kulmiye isar inaken hey aabo warkan kooxdu ku doodo marka ay ka hadlayso midba koona la aado KNN ka deeso leeyra kala maano kumanaan ku dhageysto adiga kulano marka ay ka dis joogto ninku feecan ahaay bulshadan koranaysa bal maxay ka heshaa arin ay la kurbooto kashii laabta gubaysa ayay kaftan sheeka ku saabsan kaga soo gudbiyaano kobti loogu midna iyo qandhadii karinaysa iyadoo kalalkiya markay jaamac kulaado kulmiyo binaysiyo kala maan ka maqlaan kaarkiiba ka yaraado kaniin bay noqotay dawaay ka badane maxaa loo koran way ka hadaan ka ogaadi ileen waa kulmiyo dadka waa kulmisaaye kaniin may noqota iyo dawaay ka badan ya salaam anay dawataa waxaan ku kasay aniga kuma aan qofood kurbey ka feeday kala maan aniga kuma aan qofood kurbey ka feeday kala maan KNN horeeyay kala maan Qoladiina kala maan mudatiin kala maan maxaad keenin kartaan horta Koodi bala joogayey kala maanay koodi bala joogayey labada labta may suxarnayey saddexda safta masiibana afare afta may islaadnayey shantana sharta may iskariixnayey lixdana lablab may iska deynayey todoba tolka may iska dhaafnayey sideedaysinaan ma isla aadnayey sagaalka sooma li weyn ma isla doonayey tobanka tirabuxdo ciidamadi intay jiraan ciidamadi intay jiraan ciidamadi intay jiraan iyo arro warkaysiya war jidadkii waa furan yihiin magaaladuna waa isu socotaa beenta iska daa horta adinka beenta soo sheegtaa maalinkas war wili qara dhaxay ku gooyay dhaxay war muqdisho laan iyo shabeel wala isku furay nimanyo war nimanyo war aan liyaabo siin hayo oo dhagan sida raisul wasaaraha imaaraadkan bahi hakanaga day goroonka dikha gaari madu diga ari ka damba madwiinaga daba mari hatana maysaada iyo gaandhi ka dagi useena madwiinaga hanaga day daada baba goroonka dikha gaari haddana raisul wasaariga bahi maraykan kan bahi maraykan ka nimiya umay deega jiray dukanka adalashada ay kiyaal galay bahay leere wa deega jiri galay bahay wana liyaabay imaaraadka gardorana mas unugi galay bahay dheelano gardoron kalan taal liyaal leeyaanay af Soomaaliga baro hor galay baxma war imaaraadki Ethiopia iska qaban safar kama yaraanahay nimanya waxaan la yaabanahay tikada berbera Ethiopia gormay wax ku yeelatay 89 mashin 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 ya arro barnaamanka waxa la leeyahay talaado furma laba mashina taalo koox waxay mashin ka wadaan raisul wasaar Hassan Ali Qayre koohna waxay mashin ka wadaan dakada berbera lakal dakada berbera goorma la doortay Ethiopia waxa sidii kugu maqasho yeesan ku darbaahin warne Ethiopia kelin gashanaadi Soomaaliya ma isku darsatay warnama yaa Ethiopia mudaharadii tirada badan aan ku roogsadeena xaalad oo degdeg aan la hakroog in la hayba war Ethiopia oromada u badan aboonkii mid kale to isiraada adoonso araxdu ka jabaaye imaaraadka carbeed argii arfaado imaaraadka carbeed iyo ala suuud ku nuceen eeraan baan naga iibsan eeraan war dagoonka kuna dadka doobiyo wiilba mal dhisna lamadi shidood la haseen dhiki ayaalan erinka dadka doofiyaasan war baarlamaanka magaalo cadaado joogay dhuusa mareeb iyo madaxweynaha galmudug xaaf ka wacay odayaal cadaado joogana waxay dhahayn dooni mayna sababtoo ah baarlamaanka saldhigiisu waa cadaado marka waxay yiraahdeen xildhibaanada baarlamaanka shaah aanan cadaado lagu karin inay caban xaq u ma laha war eebti oo mee aadid iyo wiilisha oo araayeen dooni mayna wallahi aan loo dhameen oo billaahi loo dhameen wallahi aanan rabin oo billaahi aanan rabin wari adduunyada lama ka jirta mafada walle erow ma ka jirto israa iyo gorad walle leeka jiraan war xildhibaanadii doktor shaakir oo bugu xun jiri ay xildhibaanadii galmudug oo mashiin ka qaraaban jiri koorna tibartu xun jiri amaanta dasbara la yiri marka sidaas waxa loo wacay odaasha adigan horor meeshiine balcad cabsiya ka jirta arroosa wax sheegay sidaa adiga naftiga cabsi kugu jirta oo meesha balcad la leeyahay libax ma soo weeraray war maalintoodu waa ku iteeyteelay soo xasuustay balcad war yaan ahayn war in ma kaaban soo hanka gaareen ka haysan qowdhana wax la isweydiin maxamed Ethiopia goormay berberi wax ku yeelatay wabka lagu dhawyeey war yaa war Ethiopia waxay Soomaaliland wax ku yeelatay adar harag sakaaro iga kacmooyaan iga dulug male waa harag ay garbaano nabad gelin laadin miya cid walba oo halkan sanayn lahay warani warseen haya
gudoomiyaha ku heeganka lamaad ee baarlamaanka ya waldaan haynis ku dooy shalay maylaya dawladdu koonfur galbeed markii hore baa gacan kuri miisahaydii dastuur ya dastuur oo sax ee mahaynki ayo sharif nishan odiyal mare ee laansari leeyba dooradanki baarlamaaniyan mal aan dooranaki reed ayo sharif waa sharci banka dhisnaayna maynin wareeriki aan hela ashraafta iliya muqoobsada ilaahay baa walko ereetaasi eede ah waraadeera muur ma haysane jumhuuriyadii somaliland roob ayaa ku gaala bixiyay marka nimcatul fushuuq bay ku jiraanada ilaahay abaartu uu ka qaaday ama diida ama doona nimay jumhuuriyadan iskeed su magacaawdo laanka la baxday iyo jumhuuriyadan kale oo ismaamuli weeydi yaa u garqaaday yaa sagardaran war gowdan wala ko galdan meeli roobka ka dhugumadee ka in sheege korowrogo i baanyala dhulku illa iyonay buurka da tunga roob bashtiga gilgiley waroojanaad buuysi man gudayay waradara afkaaga ma naqaane waxa jiriba lagu yiri war meesha dadka abaarta iyo jiraalka ay ugu dhinteen waa sabal alle kuntuwari ee shabeelo meesha shabab ah ee shabab warad iska hadlaysaa wabiga shabeel la gormo gure gorma waradara abaarta daba dheer ayaa tuumiyo sabal alle kuntuwari ayaana la geeyay waradii leedin geeyay waa leedin ka soo celiyay oo naga soo laanka ku ekaaw adeero gabta dadka ka dhaaf korkaad ha qaaceen igadu gacantaada gumadka ku laafiyo laan leed kaasi alle anti sagaarad lagu dabanaan u aqaana ee laan kala ma jirtii ida masleen kala jiro wariyana kala kaay kala maan ma hidin kan salmaana tiin rebadii baa wada baa wada xir wariya xir xir wariya gara busina iska wariya walaa yuu kun fuu xir wariya warshaha ay ka taadin